فهد ياسين حاج الظاهر طليه رئي سردون كقرنك الصوماليات وفرين قيرالي إسلامر كانت دقين تيدا وضطه وصود دير مدحوينة جمهورية فدرال الصوماليات مدني حسن شيخ محمود وهذا كتليه فيلا الصوماليا فهد ياسين برشق قوني إن آن إذن برنا أمبهنا ووريه رق عداءه إذا عدى الجسيرة مقالك يموقالك كسو شقيي صوماليا إلا إيا لبضا كن إيا وحي كدن بيي إسلامر كان النقضي تليها سردونكا إيا هاي أدى النبط سوغيد إقرانك صوماليا سيدو كالانا لطليها أمنيغا مدحويناها جمهوريادة فدرالك صوماليات إيا مدحتويادة قرانكا أمنيغا قرانكا النقضي محمد عبد الله فرماجو إنها سيادان كو جوجينو فهد ياسين قرمو قابن لكن معنى بدن سمينيسا وقفك مركا او اخرستو او دوحو لفاي ديگ يقلبك راعيسا ايو صوقري فرين تاسو او صدري حسن شيخ محمود او فيلا ورديق لي هاتن ستوسا او قتليا فردي حرون تاسي وعرنا ان قرمو فهد ياسين حاج الظاهر سيدا وحسن شيخ محمود ugu soo diray aan idin la wadaagno qormadu waxay u dhigan tahay sida tan af Soomaaligana waa naga badisan qoraalkan kuma socdo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka mudane Hassan Sheikh Mahmoud wuxuu la hadlaya Hassan Shiiqi muwaadinka wanaagsan ahaa ee aan saaxiibka dhow la ahaa sanado badan Fahad Yasin qormadiisu wuxuu ku leeyahay hadii qof qoyskaaga ah uu ku jiri lahaa qubuuraha la soo faagayo hadii aad mucaarad بنان جوك أهان لحيد هدي آد إمام مساجد أهان لحيد هدي آدن دنو جنعسي لحان لحين هدي دمير كاد إسلانيمو نوليهي هدي دمير كاد صومالي نمو نوليهي هدي آد أهان لحيد موادن عادي أو تدباتن سنة جرعه walaalkay Hassan Sheekhow adigoo hortaada lagu soo faagayo qubuuraha muslimiinta oo misana loo bedelayo goob ganacsi oo ay ka macaashayaan dad madaxweynaha jamhuuriyadda dalka u dhow maxay tahay talaabadii aad jeclaan lahayd inuu qaado madaxweynaha villa Soomaaliya fadhiya qormadan waa qaangaad ha wayey iska tag lama dhehe wuxuu ku tagaa la tusaa yaani Fahad Yasin wuxuu la hadlayaa laba Hassan Sheikh wuxuu la hadlayaa laba qofood annaguna haddaan nahay jaamacadda SMC horaan waxa idin kugu sheegnay Hassan Sheikh Mahmoud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed hadda inoo jooga in uu yahay 9 qof oo isku dhex jirta iyo ka badan oo isku hal qof ah marka Fahad Yasin wuxuu leeyahay anigu lama hadlayo madaxweynihii aan aqoonay ee Hassan Sheikh Mahmoud saaxiibadan ahay muddo aan wada soo shaqayn jirnay laakiin waxaan la hadlayaa madaxweynaha villa Soomaaliya fadhiya hadii damir islaanima aad leedahay Hassan Sheikh aan ogaayo wanaag aan ku ogaayo hadii islaam aad tahay hadii damqasho wanaagi lagu ogaa aad leedahay diir naxaysid ganacsi dana ganacsi dana dhaqaale urursi dana kalaba aan kugu jirin madaxweyne aadan ahayn mucaarad aad tahay dibad joog aad tahay damba aadan kalahayn haddii lagu yiraahdo qubuuro muslimiin ayaa la soo faagaya haddana
dhulkaasi ganacsiya laga dhisaaya moolal meela maarkayse hoteelo qaar kood lagu tunto lagu baashaalo meel music lagu tumo meel maarkayse macne lagu dheeldheelo qoysas ay degaan hadii la rabo ayaa laga dhigaya qabuuri reer aqiraadka hadii lagu dhaho muslimiinta ahaa ama muslim bi aysan ahaanin qabuuraha ilaan meydka xaq buu leeyahay maxaad u sheegi lahayd xasan shiiqi aan aqiinayow xasan shiiqa aan garanayow wanaagga aan ku ogaayow madaxweynaha villa soomaaliya oo iska daawanaya meeshaasi qubuuraha la faagayo oo ganacsi loo bedelayo tallaabo noocee ah ayaad u sheegi lahayd inuu ka qaado dharbaaxo ma tahay mise maaha sheega dee ma u dhammeeyey mise uma dhammaynin faad yaasiin ma la hadlay mise lama hadlin marka uu dhahayay maarkayse xasan sheekh maxamuud dadka ku xeeran maarkayse waa dad soomaaliya dan aanay u wadin waraysigiisii hadda ka hor markuu dhiibayay faad yaasiin markii macnihii ikraan tahliil baad dishay la dhahay waraysiguu dhiibay ikraan inay dishay inay dileen afar qofood oo habargidir ah maadkaratay oo al-shabaab oo xayr ah maxamed xuseen rooble oo ra-iisul wasaarihii dalka ah oo u dhashay sacad reer hilowle mahad salaad oo ah taliyihii sirdoonka markii horena ahaa xildhibaan oo maarkayse u dhashay reer weliye dheere ayaan le cayr habargidir ninka macnihii aan rajaynayo abukar saleemaan inuu yahay dashame wasiir ku-xigeenka warfaafinta ku magacaaban yaa markii macnihii wuu dilay faad yaasiin farmaaja dilay lahay waraysigii uu dhibay xaqiiqadiisa ma la taagay hadda dadkii shalay xasan sheekh maxamuud u sacbinayay maanta ilimada wabaah ma ka siiyeen way qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa faad yaasiin fariintiisii qiirada leh oo u soo diray madaxweynihii uu garanayay ee xasan sheekh maxamuud ee uu doonayo inuu kala hadlo madaxweynaha hadda jooga qubuuraha la faaganayo halkaasi ayaan kaga gudbaynaa balse waxaa u soo jawaabay caliyare cali oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir oo u dhashay qabiilka habargidir uuna kasii yahay ayaan la cayr uuna kasii yahay reer ciyow oo loo yaqaano baxar dhabe caliyare cali waayihii ugu dambeeyey waxaa uu tartiib tartiib uga soo goosanayay nabad iyo nolol markii horena nabad iyo nolol buu ahaa kushiinka ninka ugu jiray farmaajo ahaa oo cuntada u karinayo hilibka u dubaayo lugta doorada u dubaayo middaasuu ku shaqayn jiray caliyare cali baashaan ani ma dhigo baashaan iyaguna naagihii hiraab nimanka maarkayse raxaweynta ah ama digli miriflaha ah oo jikada hawiye ku jira tanaa la siiyaa baashaan taariikh ay ugu leedahay maba dhigaba marka caliyare cali middaan oo kale u dubi jiray maxamed cabdillaahi farmaajo sida aan wada ognahay ma been baan sheegayaa walaalayaal ninkii sidaasi loo koolkooliyey oo bahashan u dubi jiray maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa farmaajo wuxuu u dalacsiiyey inuu ka dhigo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir koruu u qaaday farmaajo nin dhallinyarada jecel wadaniyiinta jecel buu ahaa laakiin dadkii shalay isagu maarkayse taageeraaya ayuunbaana caynaya annagu laakiin shalayna waa ka soo horjeednay mabda'an uga soo horjeednay smc haddaan nahay maantana wadaniyadiisu waanu qiraynaa qofka lama xaqiro si kastoy ahaataba marka caliyare calihii waayihii dambe wuxuu bilaabay inuu kala jeclaado farmaajo iyo faad yaasiin nidaam noocaasuu soo dejiyey in maarkayse farmaajo uu taageero faad yaasiinna uu caayo kahorna wuxuu keenay farmaajism tiam la yidhahdo si tiamka nabad iyo nolol loo burburiyo nin ay dhahaan xasan weli oo maarkayse nabad iyo nolol tiirarka cadadag ee ka mida markaasuu ka digay wuxuu yidhi war farmaajo waa qof uu dhiman kara uu dhoofi karaa laakiin ma noqon karo xisbiga farmaajo farmaajism qalad waay laakiin nabad iyo nolol baa saxa midda kalena maarkayse haddana macnihii faad yaasiin iyo farmaajaan kala jeclaanaya munaafaqad baa loo fahmi karaa faaad baan rabaa inaan macnihii muwaadin ma ahan aan dhaho ee farmaajaan rabaa inaan wadani sheeko waay hadalkii xasan weliyaa soo baxay xaqiiquu noqday macnihii markii ugu dambeysay caliyare cali banaanku soo dhigay barnaamijyuu soo diyaarsaday uu farmaajo markii dambe farmaajoba usoo dhigtay inuu caayo mise been baan sheegaynaa waa uu ka soo baxay yacni faad yaasiin banaankuu yimaaday sidii uu u dhuumanayay
دمول جديد طبعا كنا دولار ايوغو قرين او دو مناي او دو مناي مركي اوغو دنبايساي علي يرا علي كامران دا سوا قبطي اساقو نهايو كسو اساقو نهايو دمول جديد كسو دوو بوفي نباد اي نلول اي فرماجة اي فادي ياسين واكو دو وحي اساقو نهاي واي سوا قبطي سوا مالي دو ويني بادن تاي هذا فادي ياسين وحي اسو جوابي علي يرا علي قرمدان وكل رباحة فعد ياسين أيو صقري لكن قرمضة وصقري ميسان كده مركب لابر برنجو مدة فعد ياسين يمد على يرى علي أذين كأي حكم صار الدونة مدة ميسان علوس على يرى وحيري فرحة ككاحدي جبتي K L K أما ك لا ك كار حل كستا كار كقبيلة ديد لمرصده كوحو masariiftii laga goostay oo didsan iyo hayn kale oo wali aqbali la in kuwi ay ku daadnaayeen banaanka loo soo dhigay ama la soo dhigay oo ay gadaal ka taagan yihiin kooxii shaqaalaha dawladda sida foosha xun looga soo eriyay oo kuwa hadda miiska هل كقاضي صارن أوني يجبسن أيا بلاوي اسكو دبريد كدعايات دولة دا يمدحويناه كرلان أه وعلي يرى علي نينكي حسن سيدا وعيناي نبض إن نولول ميلاه لتاقنا أركا سياسيك الصوماليات ماشا وجرهان كي سوى دريمي كرتايات كي سيسي واسيدي يتوان بلوت أو بل أي نافتي سيالي توان بل ودقدقات حاليس أه ودريمي كرو قف كستو او ان دا دكتونان يفو جنان لي كلا صعودا فريمها بلشادة لحده دا لغو فافين ايو يكوحا مالمهن قيبين ايي انتبا وحوكسو قبقبين ايا علي عرا علي سيكوح داسي درجة دا حدوغ لهوان معني سيكوح داسي درجة دا حدوغ لهوين كارو اي سو جبتي لوسو loo sii quusiyo lagana dhowro helitaanka nafis yar oo ay ku istiimi karaan waxaan maalmahan soo socda si weyn u xoojin doonaa dawladda derbi iyo difaac adag ayaan u noqon doonaa waxaan hakin doonaa dagaal kasta oo kale oo aan ku jirnay ama aan ku jiray oo xitaa ku jirto daacishteenu فعد ياسين أولا جيدا داعشتين مرايكنكا يروشكا ودوني دا اسوغفوك وحي وذا ليهين عدو قوت وافكا قلاد لو يقانا common enemy وحي كم دا يسيهين هالقل اما فايل افكا قلاد وحل قوير عدو كاسو اه لدقالنكا ارقق حسد يعني واحد بقى أن قبني حاجة عن إسكندرينا دولة دان تاجرينا وحان الله دجا علمينا فادي ياسين حال علي رهض الكيسي فرماجو حسن ولي مرو الظاهر نظيف قرن هذا ما فهم يسا يعني يوسف ودني يوسف عثمان فرطون إبراهيم فرطون ملاك وركم ما كنا عايزينكم مدعين